abaay macaan waxaa la sheegay maxaa ka jirano abaay macaan waxaa la sheegay maxaa ka jirano wariya dhigayso sida nin raga wariya oo walaalkiis la kufsaday waxa dal wariya hadii kale anaga laba nahay nahay dhexeer badan bal waan sii baxayaa hageedisa meelahan baan soo fadhiisanayaa meel ma dheeraanay wax dalan baa la farfariisataaye maxaa macnaha ku hayana maxaa la fadhiisanayaa maxay tahay waxa daldalaysid macnaha waa ku fahansanahay waxba ma fahansanayda ilaaf hawshaada wado haye haye bal khair badan yo astaghfirullah agu aadi karaa isladan tol helay naagi ibraayo baalkii wada burxo uu ekaabu inuu si fiirfiiriyo raba balaayo ku sidata ilaahay ka bariyay naagta mara gaduud oo yo astaghfirullah wala istaagay waa ka gudbay nimada catarka jaranka soo marsatay balaayo balaayo rabtaa balo fureeriya kuma raba aniga maandhay iyo mando subaxan qeylad waxay tahay waa aradeerow inantu ifurbay dhahaysaa maandhay maxuu kaa sameeyey yaa jeeni soo dhaqi la yaa sida jalaatana way dhuuqa